saraakiishi laakiin asan heer bay fadhiyeen oo jigjigay fadhiyeen oo dir dhabay fadhiyeen oo halkaas ay isugu faanayeen inay ku sheekaysan jireen isagu sidoo wuxuu rabay in hawlgallada iyo jiid hore la imaaday qaaxo waqti badan aan la iska lumin halkaasina qodob muhiim ah oo ay ku kala duwanaayeen muddo dheer bay halka ka dagaalamayeen iyagoo isku dubarido ilaa heer dhulka xukuma ayay dowladda Soomaaliya soo gashay halgankoodu way gaagixisay dowlad kale weertay noqotay oo dee waa ninka jafeeraha Soomaalida la odhan karaaba waa ninka halgankiisu qaaradaha isaga gudbay eeshiya iyo afrika ee halgankiisu keliya ku salaysnaa u hiilinta looma ooyaanka dawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah ku saabsan buuggan oo qoray saahid daahir saahid oo ka hadlaya halgankii iyo tacabkii uu geliyey allah u naxariistay halgamaag weyna maxamed faarax dalmar ama maxamed cali kulba qofka siduu yaqaan maxamed cali waxaanu ka samaynay qaybo badan oynu ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo ciidanka uu la howlgalayay iyo weliba dadkii uu jeelka ka jabiyey iyo weliba saraakiishii intuu gacanta ku qabtay oo fasaxay aynu horow daawan dhanka kale saahid daahir saahid wuxuu waqti geliyey isna inuu dokument sameeyo oo buuggii koowaad ee laga qoray maxamed cali uu noqdo si dadkuna ay taariikhdeenu mar haddaanay qornayn ay dadkina ay u arkaan tacab runtii fiican oo qof dhalinyari ku tabcay oo geliyeen nin weyn oo allah u naxariiste taariikh weyn kuleh somalilan iyo weliba geyga soomaalida iyo weliba dhulka ka baxsan soomaalida ee waqti halgana geliyey oo nafiisina horey runtii said mahadsaned nasir waayo joog aada baan ugu faraxsanahay barnaamijkaagan saaka in eebaq diro in aynu duubno بسم الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ومعلن رمضان إيب هؤلاء حريستو هل جماعة محمد علي قبر جنا هؤلاء نورو السجى يكوي الشهيدي درع الله يجو دفاعية ضد نمو أنت هكسوكو هدي عن أصول نقضو برنامج كينا أو ملحس أه سويا الكل جماعة محمد علي أما جذجل أه aynu yar gudagalayno noloshiisii halgan wixii baaritaankii aan waday iga soo baxay wixii buugga ku qoranna haddii alla ka dhigo dadka iyo akhristayaasha ayaynu isu daynaynaa haddii alla idhaaho oo haddii alla ka dhigo barnaamijkii aada soo waday ee waayo joog ciddii maxamed cali barnaamijkiisa ku taxnayd buugganna way ka warheli doonaan inuu diyaar u yahay allaha u naxariiste maxamed cali isagoo yar buu ka tegay deegaanada hawdka burcu sii maray berberuu maray yeman buu sidaa ku galay muddu ku noolaa howlo kala duwan buu halkaa ka qabtay waxa uu ka qayb galay oo uu ka qayb qaatay howlgalladii ay fulin jireen jabadii xornimo doonka ahayd ee cadan magaceedana loo soo gaabin jiray filosi halkaa xoogaa khibrad halgan ayuu ka helay kadib uu iska tegay leybiyu tegay shaqo fiican buu ka helay muddo markuu ka shaqaynayay arrintii wuu ka dhaqaaqay waxaanu goostay oo uu go-aansaday inuu halgan dhexda u xidho noloshiisa inta ka hadhayna uu ka shaqeeyo halganka lagula dirirayo dulmiga iyo cadaalad darada cududiisa iyo caqligiisana uu ugu hiiliyo dadka maatada ah ee la dulmiyo ama la gumeeyey shaqadiisii iyo wixiisii noloshiisii gaarka ahaydna sidaas ayuu kaga soo dhaqaaqay si iskii ah oo isxilqaan ah oo aanay dowlad dal iyo cid kale aanay wadin ayuu wuxuu u tegay dalka suuriya halkaas oo uu ka galay tababar jabhadeed tababarkaas waxa uu la galay jabhadda reer falastiin ayay wada galeen isagii rag kale soomaaliyo laakiin iyaga ayay cid kale ay dirtay tababar heer sare ah ayuu run ahaantii halkaa ayada ah ku qaatay isaga iyaga oo dhan walba laga dhisay cudud ahaan iyo caqli ahaan iyo ruux ahaanba dabadeed iyagoo 7 qof ah magacyadoodana buugga lagaga bogan doono ayay ka yimaadeen halkaa waxaanay dhexda u xidheen halgan ay ku xoranayaan dhulkii loolan jiray soomaali galbeed ciidan bay kusoo dhisteen cadan 1970 bay kasoo dhaqaaqeen waa la xidhay xukuumaddii kacaanka xidhay 5 sano xidhnaayeen wax kale umay xidhnayne halganka jabhada soomaali galbeed awgeed ayay u xidhnayeen 5 sano ay mandheere ugu qaateen
1975 ayaa laga soo daayay oo markaa uu xukuumadii kacaanku ay diyaar u noqotay inay jabhada ka abuurto dalalka dariska. Sidaas daraaddeed waxa laga codsaday inay marka hore saraakiil noqdaan wuusa diiday Maxamed Cali iyo raggii la socday saaxiibadii ahaa. Jabhadnimaday kaga qanacsanaa inay saraakiil noqdaan xilalna lagu taxo ama ay mushaahar qaataan. Run ahaan Maxamed Cali weligiina mushaahar dowlad kama qaadan. Marka ay saa tahay ciidankii gaaskii la odhan jiray Axmed Guray ciidankiisii u horreysay ee uu yeesho jabhadii xorriyadda Soomaali Galbeed ayaa saa lagu yagleelay gaaskaasaa meesha qabri Baxar Janna la yidhaaho ee awdal ka tirsan lagu tababaray lagu carabiyey kadib xadkii ka gudbeen xagga u jeelan in Ciisa araarsay ag mareen jigjigay dusha ka mareen faafan iyo buuraha sii galeen. Muddo dheer bay halka ka dagaalamayeen iyagoo isku dubarido ilaa heer dhulka xukuma ayay dowladda Soomaaliya soo gashay halgankoodu way gaagixisay. dowlad kale weertay noqotay. Kadib markii lagu soo jabay dagaalkii 77, jabhadihii Soomaali Galbeed oo dhan waa ku soo ururay Gabiile ilaa Jigjigeynta u dhaxaysa. Bulshadii dhulka ku nooleedna dhib badan iyo rafaad badan ayay gaarsiiyeen. Dabadeed Maxaa Cali, shacabkii maatada ahaa ee dhulka ku noolaa sidii loo boobay, loo bilqaysay, kufsiga dhaca loo geystay markuu arkay uu ka damqaday waana ku xumaaday. Falka u xageysanayna ciidankii jabhadii xorriyadda Soomaali Galbeed gaasas ka mid ahaayeen. Oo shan gaas bay ahayd wuxuu sameeyey uu kala jabiyey ciidanka jabhadii xorriyadda Soomaali Galbeed si galbeed wax la yidhaahdo uu sii sameeyey Maxamed Cali. Kadibna gaaskii Axmed Guray buu qayb ka sii jabiyey guuto ka mid ah oo afraad la yidhaah. Guutadaas waxaa loo bidiyey waxay u badnaayeen beelaha Jidwaaq iyo Jibriil Abakur Akishe Madigaan reerahaasi lahaayeen. Haddana way sii kala jabeen afraadoo waxa isugu soo ururay Jibriil Abakur Akishe Madigaan. Ugu dambeyn haddana Jibriil Abakur bay kusii ururtay. Halgankaasoo dhan bay muddo soo wadeen guutada afraadoo la xilli ahayd jabhadii SSF 1978 ilaa 1981. Dhulkaana bulshadii ku noolayd dee way xasileen oo dhibkii iyo rafaadkii lagu hayay way ka nasteen. Dhab ahaan Maxamed Cali markuu halkaa ay taagan tahay xajada waa la xidhay, mar dambe la soo daayay, kadib wuxuu go'aansaday oo dhexda uu hoosta ka xariiqay inay lama huraan tahay inuu dowladda Itoobiya ula heshiiyo taliskii dhargiga ee Mengistu hogaamin jiray iyo jabhadii xorriyadda Soomaali Galbeed. Saddex furmood inuu ku wada dagaalamay adkeed oo liidka yare dhowrka kilomitir xuduudda uu ka dagaalamo uu ka jabhadeeyo. Saas daraaddeed wuxuu la xiriiray ciidankii taliska duryo fadhiyey nin caaqil ah oo beesha deegaanka kasoo jeeda ayaa hawsha xiriiriyey. Farintii baa la gaarsiiyey, farintii haddana taliskii Herajee baa la sii gaarsiiyey. Sidaasi ugu dambeyn ku dhamaatay in Maxamed Cali uu soo xoroodo oo duriyo ciidankii xabashada la dhex dejiyo. Halkaa taariikh kale ka bilaabmaysa oo taariikhda SNM-ha. In saraakiil SNM ay soo tallowdo ayaa markaa bilaabmaysa, kuna soo hirtaan ciidanka Maxamed Cali ee degan duriya la-aantoodna aysan soo tallaabeen. Maxamed Cali ciidankiisa barugaadhada qaar ka mid oo daahiriyare nin la odhan jiray Rabbi Hawr Raxmadeed ayaa saraakiisha qaar ka mid ah xitaa soo dhaweeyey oo soo kaxeeyey u diray markii ay soo tallaabeen. Sarkaalna waad ogtahay inaanu dowlad kale haddii aanay raad kaga sii horreyn aanu iska geli karin. Halgankii SNM-na halkaasuu ku aasaasmay laba sanaa magaciisa wataatar Maxamed Cali Itoobiya lagu joogay. Halgankaasina barkuma taalbu ahaan lahaa hadduusan isagu baritaar u ahaan lahayn. Haddii halganka SNM lasoo ururiyana bar buu leeyahay Maxamed Cali. Labo qeyb haddii loo qeybiyo qeyb buu leeyahay. Hawsha weyna u xigtay hawshaasina waxay ahayd jidkii qaaxo inuu furo oo gaadi saldhigyadii SNM oo dhan halkaa laga abuuro jiida. Ayadana buugaad kaga bogan doontaan howlgalladii xigay kii oodweyne howlgalkii buuraha waabaanduulla uu ka ahaa Maxamed Cali isagii dhagoweyne uu taliya ka ahaa saasay u soconaysaa ilaa mustaxiil iyo ilaa gudagalkii oo uu 28-kii bishii May kasoo duulay cadaadi dabis uu gelayo ilaa Mandheera oo uu 15 cisho ku jiray Burcana uu ka dagaalamayo 30 cisho 45 cisho gudaheedna gudagalkii dalkana uu noolaa 1988-kii bishii 7-aad 12-keedii maalin Isniin ahna uu haqayay Malaas isagoo difaac kaga jira hoobiye ku dagaalamaya uu ku dhaawacmay halbowlahaana uu dhaawac uu ka gaadhay saa daraaddeedna uu degdeg u dhintay burca dusheedan lagu aasay. Wayahay mar haddeen SNM-ba soo galnay xiriirkii SNM iyo saraakiisha SNM iyo Maxamed Cali. Qodobkaasi qodobkii iigu dheeraaye aan doonay inaan ka gungaadho ayuu ka mid ahaa qodobada iigu muhiimsanaa.
وحليل كود إنه هذا حمانة أي عطتي سبب ذن أوزد أرتو أسلم جوده هذا سراكيش أسلم صوت لابي لولم بجوده كتري جوده هان سراكيش أسلم ولد إيه هو جاملي هالجنكة لولن كامر خلقي ما دول لولن سراكيش أسلم يمحن علي قل حي أنا جاربوسيها وجوهرين فلسفة دا يفكر كأمحن على كوش غي يكي أي سراكيش أسلم كوش غينترين aad buu kala fogaa falsafadiisa iyo aqoonta maxaa cali waxa ay jabhadeen aqoonta jabhadeenta iyo duurka dagaalka duurka iyo miinooyinka ay u yaqaanay ku dhufo ka dhaqaal loo yaqaan saraakiisha asnamna dagaal aqoonta militariga iyo aqoontoodu hayd wax maalin cad lay sarko ciidamo is soo horfadhiista nidaam la si samla hawle in tira badan oo xoog ah maxaa cali se falsafadu ku shaqeynay waxa ay ciidan tira yar tira kooban in hawlgal fudud fuliya خسارة يري أوسو قارو قوتنا أبى بعد دقة عيدا تيا بدن ساسي فلسفة دي شوي هول قال لي شنو هبين بها نحن عليه فلسفة ده ساق وهرين بلقو كل تيجي مركا وقاب كهول قال لي لو فلني مركا لفلان قاين إيه لقرشيني مش كل سوقي ما دوا لقو كل تيجي رونهان وقال بدن بكيجي سقول أنا فلسفة دي ملتري يكون فيرني يسقون فلسفة دي تبدينته أيوه حكوا يكون مني مركا مقياس كأي عبر كأوه ريا لوكرا in tigiiba een halkaas qodobba ahayd qodobba waxyaabo ay kula doonay xakamida maxamed cali een hariya habeen hawlgalada la fulinayo qayb ka aha ciidanka jiida ayuu la joogay furintu joogay dagaalka isaga qayb ka galay qoriga uu riday saraakiishi laakiin asanam heer bay fadhiyeen oo jigjigay fadhiyeen oo dirdhabay fadhiyeen oo halkaas ay isugu faanayeen inay ku sheekaysan jireen isagu si wuxuu rabay in hawlgalada iyo jiida hore la imaaday qaaxo waqti badan aan la iska lumin هل خاصين قدر مهمة أو أي كوكلة دونايين؟ بدن كود أنت أو بدن عين بقى ترى يربى توجي ترتي شيء دقاحو بدن كود قارنوا بقى كيف بقين ترين بقى وحياة أي كوكلة تيجي ترى واحد من الحال على حل مقع ماموس يو مونات كلام من دم مور هادني سراكيش سب بدن كود واحد سير هادني أو يجا يسير هادني أو فان بير هبين أو إلا هذا هير هبين أو هذا وين حل قبطان سيد هذا بوه يان أي دوني تحسين هل خلاه أيها محمد علي وخص سامين بدنا قلب كأفراد مش كتيرين ويا بقى يعني نحن نقول كلا فقال إتوبي وخص سامين بدنا محمد علي أو إتوبي أنكم مركورنا ويا قال نمر كده من ويس فهمين سركش إتوبي أنكنا و هذا والله سيدا مر كده على إن أصلا أنت كلا تبتي تي بي سي سركش حرير كلا هايوتن لو وضح حرير سجس اللي حلوه محمد علي يوكيا بو كانت كيف بكون تنتان حولها هدي الله خدقو محمد علي وحدي دنا مركي هل لسمين إيه سلقي دي أسلم إيه سلقي دي أسلم لقو السلايو رير نمو إيه قبيل قبيل أو قبيل ولي بقى إيه راس ولي بقى إيه تفو ولي بقى أي ميل دكتو ودي دنا مركي لأساسي إستوغو قلبيت توغن الله إراها بريتاق أردو قاشامير لولك آد بوغو حما تانو ويكو كلا دونايين ama wax kale u diidan hadaan soo ururiyo in halganka dhanka kale qodob kale meesha ku jira in halganka istaaqnimo lagu galo oo waxyaabaha soo kale dadka loo kiciyo waxa kale ay ku kala duulayeen saraakiisha asanam iyo maxamed cali maxamed cali agtii sameey oo lana jeclaysi eh kala sareyn qabyaalad iyo cadaalad darri isnaan waxa soo dhimay badanka saraakiisha dhexdooda yaaleen oo iyagaaba kooxo qaybsana calan casiyada ee gruubyo kale waatii la wada yaqaanay oo waqti badan kulmayna een qodobka kale oo saraakiisha ka doonaa maxay cali mu jecleen in la soo wada talaabo in la soo wada talaabo mu jecleen oo wuxuu jeclaa in badan ciidanku ay ku haraan gudaha oo gaas walba cid ay u joogto oo guuto walba cid ay uga mid ahaato oo horor walba cid ay ugu sii jirto oo horin walba cid ay ugu jirto si xogta u helo taasina waxyaabaha u fududeysay in hawlgal markuu fulinay hawlgalka soo fuliya uu guuleysto ayahay waxyaabaha fududeysay inuu gaas meel degan yahay intuu yimaado uu saanadooda iyo wax hub yaalaba uu ayar qaato ayay ahayd inuu shidaalkooda ayar qaato ayay ahayd in caawa meesha uu weeraray aan cid ogaan jirin waxyaaba fudeyay ka mid ah qodobkaasina intaasa ku filan wixii kale faahfaahinna buugaa lagu tagay hadii halka dhigo sidee buu ahaa xiriirka ciidanka iyo maxamed iyo maxamed cali ahayd ciidan trailer oo qaab taya badan tababar gaar u ciidanka ay siin jireen oo aan la mid ahayn tababarka ciidanka militariga la siiyo wuxuu u dhisi jiray maankooda muruqooda iyo moraalkooda intaba inuu dhiso ayuu isku dii jiray maxamed cali
ciidan taya badan buu sidaa ku abuuri jiray ciidan ciidankiisa rasaastu way u tirsanayd askari kasta inta la siinayo wixii rasaas uu qaadanayo minted buu ahaa askari kasta askari kasta tiro badan oo ciidana ayuu u dhigmayey una babac dhigayey kana awood badnaa ciidankiisa mamnuuc bay ahayd inay beel gaara ay beegsadaan sidoo kale mamnuuc bay ka ahayd oo xaaraan bay ka ahayd inay bulshadooda ay boobaan waxaa kaloo ciidankooda ka reebanaa inay isu abtiriyaan oo raasraas ama jifojifo ay isu kala saaraan ciidanka maxaa dhacday sidaa aan dee aan xusnayna inay cid gaaro beel gaar ah maadaa oo daaradnimo oo kale ay cid ay ku beegsadaan maadaama taliska dee uu hayb ku shaqaynayay taliskii kacaanku uu hayb ahaan oo dhan bulshada dee daaradnimo uu abaabulayay iyagu se inay saasoo kale u dhaqmaan wuu diidana maxaa dhacday ciidankiisa u diidi jiray in nin dhaawaca ay dilaan oo ay dhaawac dil ay sameeyaan inay bahdilaan cidda ay qabtaan taana uu diidi jiray ciidankiisu saraakiisha markay qabtaan ciidankii kacaanka oo kale garaadada iyo waxaanay wataan oo kale way intay jarjaraan bay kabahoodii waxay ku xidhan jireen bahdilaadaa kadaayi buu odhan jiray waxaan waa darajo ciidan meel fiican iska dhiga maxaa cali ciidanka aada buu u daryeeli jiray sida hooyadu ay ubadkeeda u daryeesho kale aadna uu ugu roonaan jiray in la mida inta dee cid qof ciidan u roonaado maalmaha qaar buu fasixi jiray odhan jiray iska faakahaysta maalmaha qaarna dabkuu saari jiray halgan iyo dagaal lagu hoobto ayay geli jireen iyo howlgalo maxaa cali askari kastoo ciidan ka mid a gaar buu ula faqi jiray wuxuu wareysan jiray waayihiisa iyo duruuftiisa iyo gudihiisa iyo nafsadiisa waxay tabayso markaas askari kasta moodi jiray inuu isaga si gaara u jecel yahay ama xiriir gaara uu la sameeyo si siman buu ula dhaqmi jiray maxaa cali muu aqoon ciidankiisa dee oromaa ka mid ahaan jirtay markii jabadii soomaali galbeed jaad walba way isugu jireen waxay u badnaayeen beeraha herer ilaa jigjigeynta udhexaysa degan baabul iyo dhulka ilaa dirraba inta udhow ayay ciidankiisa u badnaayeen halgankiisuna dee waxaabuu badnaa inta udhexaysa galbeedka wajaale ilaa dirdhaba agtiisa markaa may oolin ciidankiisa markaa dadka u badnaa waxay ahaayeen qowmiyadaha soomaalidaba xitaa way ka tegeen maal markii dambe markaa agtiisa may oolin jeclaysi iyo eexiyo waxaasoo dhame hub haddii lasoo furto meel baa la dhigi jiray qori haddii lasoo furto meel baa la dhigi jiray askari cusub baa lagu qori jiray rasaasna saa lamid haddii xoolo iyo lacag la helo oo kale sida markii bangigii burco ay la wareegeen ciidankiisu ay qabsadeen lacagtii taallay oo dhan taliskaa loo diray maxaa ciidankiisu markay cunayaan isagu waxba ma cuni jirin halkaasoo kale ayuu ka daawan jiray meel gooni ah ayuu soo fadhiisan jiray sidoo kale markay hurdaan isagu wuxuu ku jiray heegan oo iyaga ayuu ilaalin jiray intaa wax cunayaanna meel gaara ayuu ka daawan jiray oo baahiyaha jirka oo dhan in iska kantaroolay oo iska xiday ayuu ahaa baahiyiisu kuwa ruuxiyuun bay ku koobnaan waayahay maxamed cali marka uu howlgal sameynayo xogtiisa iyo xuuraankiisa iyo sahankiisa marka uu soo dhammaystirto ee dadkii uu la xidhiiri jiro in warbixinta ay usoo dhammaystiraan ciidankiisa wuu dhaqaajin jiray maysan ogaan jirin howlgalka meesha lagu fulinayo ilaa goobtii iyo bartilmaameedkii la tago sababtuna waxay ahayd ciidankan jabadaabaa badankooda qaar badan ay ku dhex jiri jireen oo waxa uu ka baqi jiray ama ka hortegayay in inta la ogaado meesha ay howlgalka ay ku fulinayaan xogtii ciidankii loo sii baaqo oo dee laga el horeeyo sidii dhacday markii uu lixle ciidankii lixle ay kasoo duuleen awaare xogtoodii loo sii ogaaday iyagoo raba 22 oktoobar inay gaani kula dagaalamaan magaalada Hargeysa nasiib darase markii warkoodii la helay burcaduuray lagaga hortegay sidoo kale laga fikiray cidda keliya usoo gurman karta ciidanka maxaa dhacay ay tahay beesha jiida burcaduuray ilaa awaare u dhexaysay iyagiina howlgal kale ay jabhadii xorinta Soomaali Galbeed ay ku ekeysay oo labadoodiiba rabase lagu wada casay ciidankii asnimi iyo ciidankii kale beesha halkaa degan marka taasu ka hortegi jiray in qodobkaana halkaasaan wixii kale faahfaahinna buugga ayayn uga tegi doona haddii halka idhaa hortu baadhistu baadhis waqti badan qaadatay bay ahayd maadaama sooyaalka halgamaa maxamed cali uu ahaa mid sal ballaaran iyo inuu ahaa nin afgaaban aamusan sir badan waxa uu ka fikirayo iyo waxa qalbigiisa ka guuxaya iyo dareenkiisa waxa gubaya sida lagu helaa ay adag tahay si fududba ama uusan ahaynba nin cib uu ramaa
oo cid deey la tashadaba go'aanku gaarana kaliyi gaaro waha marka aad bay hawl fudud oo sahlan marnaba ma yahay run ahaantii waqtiyada ay dhaceena xilli hore ay ahayd waxa kale oo jiray buug uu marxuunku wadan jiray mar walba oo laba buug baa mar la sheegaa marna buug baa la sheegaa marka waxa ku qornaa falsafada ama aqoonta jabhadeynta ama dastuurka jabhadnimada iyo waxaasay u shaqeeyaan sida howlgallada loo fuliyo sida dee shaqada caadiga ah ee dastuurka ay maraan oo la sheegi jiray howlgal kasta markuu fulinayo inuu sii fiirin jiray habeenadii oo kale iska dambe sidaasi la mid ah dee waraaqo uu ugu qornaan jireen qorshayaashiisii maalinla ah ay ugu dhex jirjireen marka niyahow buuggaasaa igu howlbadnaa raadintiisa buuggiina wuxuu ila galay wareeg badan iyo jidad badan iyo albaabo badan iyo meelo badan oo ilaa 20 qof dad ku dhow ayuu ila galay markii dambe meel buu ku baabaay marka caqabadaha u badan ay soo wajahay caqabadahaas ka mid ahayd caqabadaha mid kale soo wajahay ka mid ah jabhadii xurinta Soomaali Galbeed ee uu ka mid ahaa halgamaa Maxamed Cali gaaskii Axmed Guureyna hoggaaminayay isaga iyo ninkii loo oran jiray Yuusuf Dheere ee weeteen Absamaha uu taliyaha ka ahaa taliye ku-xigeenkana uu ka Axmed Cali Nuur oo reer Baabuli ahaa oo hooyo ahaa oo karanla ka sii ahaa maxamed cali oo abandulla ka ahaa gaaska cid sooyaalka hore wax ugu qartay oo deer raad raacaan ka helo waan waaye guutada afraad qudheeda iminka hadda idinku barnaamijyadaad bilowdeen markii hore cid wax ka warantay oo barnaamijya ka samaysay may jireen qoraal iyo qalin iyo muuqaal waxay doonta ahaato marka waxyaabahaas oo aan hore saraakiisha asna ma warrami waayey qudhoodu ay halgawadaag ahaayeen iyaguna caqabad bahayd iyagaana ahaa dadkii dee halgawadaag ahaayeen dee ugu xugaalsanaa sidoo kale dadkii halganka soo galay badankooda oo xusuusihii dee howlgallada lumiyey xaaladaha jiray awoodeed oo iminka dee xaalad kale ku nool oo badankooda duruufa ay ku nool yihiin adagba qalafsanba oo marka aad waraysi u doonato dee aad kaba naxaysaba inaad wax waraysataba oo ay dee aad oranaysa armiga ka mudnayd inaad ka horreysiiso kaalmeyn iyo caawimo oo aan helin xuquuqdii ay lahaayeen hadday yihiin kuwii guutada afraad iyo hadday yihiin kuwii asanba marka iyo ninka jabhadka ah oo aan yaala reebin wax raada howlgalla markii fulinaya badanka jabhadnimo dhammi waa sir shaqada ciid jabhadnimada waxaan laylaa dhammi waa sirba sal ilaa baar marka may reebayn sawir hadday noqoto muuqaal hadday noqoto waxaasoo dhan marka caqabadu waa badnaayeen waxoogaa afifta buuggana waa lagu tegi doonaa haddii la ka dhigo waqti badanna wuu uga qaatay run ahaan buugga hawshiisiyo dee shaqa weyn oo dee hay-ada qaban lahayd oo kale ayaa la oran karaa wuu ahaa ugu dambeynse rabbi baa mahadle dee rabbi waa igu asturay buuggii waa diyaar magaalooyinka deegaanada soomaalida oo dhanna waa laga heli karaa maktabadaha ku yaalla qodobkaasina waa qodobkii dabeecadihaasna aada weydiinaysay haddii aan u galo maxamed cali hortu run ahaantii dabeecadiisu waxay ahayd mid jaadgooniya oo soomaali inta lagu arkaaba ay yartahayba oo dee waa ninka jafeeraha soomaalida la odhan karaaba waa ninka halgankiisu qaaradaha isaga gudbay eeshiya iyo afrika ee halgankiisu keliya ku salaysnaa uhiilinta looma ooyaanka iyadoo aan laga rabin adduun xil xoolo midnaba ama halgan dulmidiidnimo uun ah oo ku salaysan dadnimo ama insaani ah iyadoo aan qabiil iyo qowmiyad iyo waxa midnaba loo fiirinayn marka maxamed cali hortu nin sida goodirka ayuu gooni socod ahaa goodirku waa gooni socod sida gorayada oo kale ayuu u leeraa oo gorayadu meel dheer bay wax ka aragtaa isaguna saas u ahaa meel dheer buu wax ka arag jiray isagoo halkan fadhiyoona jiray inaan kiciya ileeri bahayd sida tukaha ayuu u feejignaa laba qof ufaqaya hadduu arko ama ma goobta uu fadhiyo haddii laba qof laba goor uu soo maro dareen buu qaadanaya isagu judhaaba howlgalka uu fulinayo iyo go-aanka uu gaaraya gaarba u ahaa weligii cidi dee wuxuu dee falanqayn jiray may ahayn nin sirtiisa la helo may ahayn ama la dareemaba cidina may siri karayn oo qofka wax sirayo dhan wuu yaqaanay howlgal uu fuliyey oo guuldaraystay weli lama sheegin hooduu ku lahaa hogaaminta halganka howlgalladiisuna howlgal qorshaysan oo uu ka digtoonaaday oo uu aada uga fikray oo uu ka taxadiray oo uu ka xidaaraystay oo in badan rugrabi ahaa ruux dhab ahaan ruuxdiisa iyo abuurtiisa iyo yuhuuntiisa
يدنتيس أي هين مده الجنب دب عنا ده وحو وده شيء بابا هيدا وحو يسكت دقيقة ما هين أو ولا سيهر مري أو ده تبر إن هير سرانا قطي هل كان عاشق وها بالله رنكرا هل كان كدل مدين لماذا أما قبل نيمدون كا أي أي قانة وح أم مدن الدنيا ده يلعب أما شغلة أم مدن الدنيا ده لقش شقي قف وح بوي قانة شغلة أم مدن الدنيا ده لقش شقي سيدا إما كا ورئيس ورئيس هودي بي أديك أي استجنا هل كان هودي بي أما هول قلبه هول قلبه هودي بي هل يا هبين هيجن بو هانشري محمد علي هبين كينا ما بوسي هانشري نقول في سواح كبعضنا حلصع موسيحان تضبط ميلاد بوكا هبين كي كاك بدنشري todoba daba wax laga yeebay magaalada uu ku lugay inuu ku soo noqdoba oo la yiraahdo uu ka caraabay maxaa wax laga yeebay magaalada uu inta soo galo shan albeerka uu kareysto uu geeri shabeenkii in yar laamadoodo waxa suurtagalahayd oo dhici jirtay gobolku inuu u dhaco isagoo halgan ka shaqeynayay hawlgal qorshiisa waaguna uu ugu biriyo halganka markuu ku jiro hawlgal uu ku jiro أما هل جندي كي تبدي سومالي قلبي هم قلوا أما قلت له فرنا هم قلوا أما روك نغرا قص سومالي ده سلم هم قلوا سيد وقف فكر ترى واحد المودي يسك درن سيد وقف وهول ولاي هي وقف فكر أما وقش قي وحلاي هي وكر المودي أستانتي حتى سو الريو أستانتا تبهد نمدوها أستانتا تبهد نمدا هي هل جن أيوها awooda dareenka ayuu lahaa oo meel dheer buu wax ka dareemi jiray guux qalbigiisana ka maqli jiray wax meel dheer ka soo socdo oo aan hadda la arkin dareenkeenu wuxuu inoogu ramaa wax dheer qalbigeenuna wax aanay indhuhu arkin ayuu inoo sheegaa indhaha qalbiga ka eeg ma fogo waxaanay arag buu ogaadaa wuxuu awood u lahaa awood badan oo adkaysi u lahaa saddex shishan cisha hadduu lugeeyo waan gaajoonayaa ma odhan jirin biyaan u baahanahay ma odhan jirin in waan daalay ma odhan jirin nin la lugaha la socdaha la ordaha mu jirin wuxuu lahaa awoodda aamusnaanta iyo afgaanida hal saac inta uu fadhiyo ayaanu erey oran jirin waana awood gaaro ilaahay dadka siiyo kor iyo kalba uu isu dhisi qalbi ahaan iyo ruux ahaan iyo jir ahaan iyo caqli ahaan intaba wuxuu lahaa wuxuu aada u raadin jiray oo aada u jeclaa meelaha hubku yaallo keedkii hubka ciidankii xooga Soomaaliya sida birlabtana uu soo jiidan jiray uu heli jiray wuxuu awood u lahaa inuu dadka ku dhexmalmo magaalada markuu yimaado ciidankiisana uu ku toobar jiray inay dadku dhexmalmaan oo aan laga garan qaabka ay yeeshaan meel in laga ilaa yahay isha la iska ridaado kale oo ay qaabka isu ekeysiyaan boqol qaab buu matali jiray oo uu iska dhigi jiray oo meel aan lagaba filayn baa laga heli jiray oo maqaamiyada laga heli jiray oo 12 maqaam baa laga yeen habeenkii isagu wareeg oo meelaha uu war ku qaadan jiray kal maqaamiyadaas ka mid ah maqaamiyada jigjiga marka jabada xurun Soomaali galbeed ahayna oo iyagoo la moodo in la shalaadayo laakiin warbixin hoos lagu kala qaadanayo meelaha aan laga filayn meelaha danyarta oo kale ayaa laga heli jiray oo danyartu aad saaxiib dhow la lahaa iyo dadka aynu naqaano inay walwaalan yihiin laakiin aan walwaalnayn dad ee caafimaadku inay ka qaaday laga yaabo in ilaahay bari bogsiyeen suurtagal dagaal kasta uu ka qayb gali jiray furintaanu joogi jiray rasaasta kuma gaban jirin ciidanku soo beerka ma dhigaan isagu ma dhigi jirin wuxuu aaminsanaa in xabaddu ay mar u qoran tahay dhimashaduna ay mar tahay hal mar saasu ciidanka u amriyay isagoo fadhiya isagoo ciidanka dhex socdo rasaas soconayso sida roobka ay u daadanayso kaca halkaa mara ku wareega halkaa ka gala sidaa amarada uu siinayay qori kastoo aanu ridi jirin ma jirin qoriga hoobiyahanu ku dagaalami jiray kuna dagaalmayay maalinta u dambeysay uu shahiiday ama waa laystay haddii aan soo uriyo ninkaasi wuxuu ahaa halgamaa xaq u dir ah iyo nafti hore dar ilaahay u dagaalamo iyo dadnimo un inuu dad gobeeyo in dad dulmi ka dulqaado ayuun buu diri jiray cutubka dabeecadii maxaa calaamada cutubka ugu dheer buuga waana cutubka ugu dambeeya wuxuu waxyaabaha kale haddii aan dabeecadaha kusii daro wuxuu lahaa kalsooni la yaab leh iyo ku dhac isna heesara ama waa kalsoonidii qof ah buu ahaa wixii go'aanka uu gaarana inuu ka dhabeeyo ayuu ku dadaali jiray si kasta oo ay ugu adkaataba waanu ka dhaban jiray ugu dambeyn halganku marka uu dhamaaday dalka la xoreeyay muu rabin inuu halkan sii joogo isagu
waxuu doonayay inuu tago halgan kale uu galo oo Afrikada koonfurteed ah Angola dalalkaas sida uu sheegay niman ay Suuriya ragii ay Suuriya ka yimaadeen nin jarjarsan loo oran jiro saaxiibkiisii ugu dhawaanaha tolka weeteen absamana ah sidaasuu markaa Maxamed Cali ahaa nin markaa xil halkan ka rabay ama xoolo ka rabayna maba u hayn ba mana uu doonin markaa halkan kale inuu sii wato uun ayuu qorshihiisu ahaa noloshiisana halkan kaa naftay horinimo iyo xaqdurnimada uu ku idlaysto ayuu ahaa rabbi qabriga ha u nuuriyo naxariisi jannaha ka warabiyo waa bil rabdaane aamiin kulley waxaad noo yara taabatay uun taariikhdiisii iyo inta aad adna ka gaadhay waxaan rajaynayaa dadka danaynaya taariikhaha soomaalida iyo inay halganada wax ka bartaan ama wax ka akhriyaan inuu diyaar yahay buuggii halgamaag weynaa maxamed faarax dalmar maxamed cali wataatan maxamed cali haddii aad aragtaanna waa ciidankii maxamed cali oo ciwaanka buugga saas weeyaan naftigiisu waa halgamaa aan xuduud lahayn oo jufeer oo kale sidaad ku masaalaysoo kale qof keliyata soomaaliga ee meel kasta oo dagaal ka jiray oo horeyna ka qayb galay ku xidhan dadka daawada barnaamijkan ay ku xidhan inay buugana diyaar yahay haddii aan la idmo waxaan ku wargelinaynaa uun buugga diyaar yahay maktabadaha soomaalida oo dhanna uu yaallo muqdisho barco hargeysa jigjiga qurbahana insha allahu si uu saahidnoo sheegay isna la gaadhsiin doono inta barnaamijka mid labaad ku kulmi doono fi amaanillah.